شركه دسمها عصر جاي نجح كونستركشن كمبني وحي ما انت مقاله دبرعي حرونت قبل كتوب در يصير رسمي يقول ريجيسي قنع ستذك لدوانا قبل كنتوب در دسمها سوق عصري كاسو شركة دوكهير قليسي قدها مقاله دبرعو مول كان يوكي يقو عصري سنة لقر ديسا مقاله دبرعو اي وحي ما القلي قنع ستذك لدوانا كسو تشيد قبل كنتوب در مناسبة بلارن وشركة دي نجح كو ريجيسي دسمها سوق اني عصري جاهنا وحكا سوق يبقري برسابك قبل كتوب در ميركو حيجان كدقمة دبرعو حمنا كترسن حلبانا دقلها الديقانكا قنع ستدي يسودو كلاتو ماريها قودة شركة درسبها ينجح وغورانتي مناسبة دونو هيد ميد بلارة وحادة لك لدوان كسو تشيدي إسلامر كاسين سوينو فافاهي مول كني عصرقا ماريها قودة شركة درسبها ينجح عبد الرشيد محمد باحير يسودو كلاتو حبنا كترسن قنع ستدي مال قليي اسمها سوقانية إلهي مهدي ويمانتا أنا جانا فرحد ويبينوتا هاي إن أنا إلهي نقول أسترين نقول أي مالكي أي دولة دهوسة نلقي سو قد يغضي أما أي كورة شيء جانا عسات هذه غير برعة مالك شذي مالك نقرح له بدن إن ما أنت ورجلين وهو ليه علامات أستان آدي آدي مدن اللي قد يضه وحكم يدوبي جانا عساته غير برعة أمرير سمالنا oo dhistay moolkan waxaan runtii u yihiin hormood iyo qudwo ay ku deeyaan ganacsatada kale ee calaamada labaad uu leeyahay moolkani ama amaanta labaad uu leeyahay dhismihiisa iyo design-kiisa indhihiina idin macalina kuma yaala Soomaaliland mool sida loo dhisan gareeyay oo sida uu dhisan wuxuu ka kooban yahay 430 meheradood 17 hoos iyo 17 sare ee wuxuu leeyahay laba bridge wuxuu leeyahay 4 laana islaafaya wuxuu leeyahay hall meeting hall meheraduhu mid walba waxa leeyahay salaano gudaha looga baxayo oo aan u baahnayn inuu qofku meheradiisa dibadda uga soo baxo anigu hadaan ahay ganacsatadii maal geliyay moolka ka mid ahay waxaan ula wareegaynaa oo u wareejinayaa anigu moolka Reebrco oo shirkadda aan ugu wareejinayaa waayo moolka anigu ma lihin waxa leh Reebrco marka burcaan u wareejinayaa moolka shirkadii baan kala wareegnay waxaan halkan hambalyo uga dirayaa awalan shirkadii dhistay moolkan noo suurta gelisay moolkan aad iyo aad u bilicda badan leh u quruxda badan gobolkeena Togdheer runtii ka qayb qaadanaya horumarkiisa iyo bilicdiisa wax badan waxaan leeyahay annaga gobolka iyagu waa gobolkii Togdheer waa degmadii Burco waxaanu ballan ku qaadnay haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer inaanu ka qayb qaadano quruxdii gobolka Togdheer saanu hagaajin lahayn runtii da Soomaaliland ba kama dhisna moolkan oo kale moolal kalena hadda gacantana lagu hayaa tay waan wadeena quruxda gobolka iyaga inagu haddaynu reer Burcanahay maanta ganacsatada amba bulshada gobolka Togdheer moolka way ku dhantahay xaafad quli male dhinac quli male reer quli male dhammaan bulshada gobolka Togdheer iyadoo dhammaystiran bay moolka wada maal gashatay geesta kale waxaa halkaas hadal kala duwan ka soo jeeday maarku xigeenka degmada Burco xubno ka tirsan xilibanada golaha deegaanka Culimaawdiin madaxda shirkadaha isgaarsiinta waxaan isagoon uga maqraatay kaceen bilicda iyo sidoo kale horumarka baaxadda leh suuqani ku soo kordhin doona magaalada Burco waxay farxad noo ah oo aanu maanta haddaanu golaha deegaanka nahay ku faanaynaa oo ganacsatada reer Burco ku faanayaan oo dadweynaha reer Burco ku faanayaan maanta inaan samaynay ganacsi ballaaran oo degmada Burco ka dhexeeya iyo saddex suuq oo waaweyn oo bulshada reer Burco ay leeyihiin dabcan ma aha horumarkii degmadu intaa kuma koobnaa ganacsatada hablo dumar iyo inamaba ee halkan ku midoobayna waxa la ilaahay haydi barakeeyo baamirsarigiina moolkan ilaahay mahadii wuxuu noqday moolka qura ee sidii loogu talagalay loogu hana qaaday ama noogu dhismay shirkadii dhaqan gelisay ee ku guuleysatay ee aanu siinay tartankii dhisme ee ku najaxday maantana nagu wareejinaysaa inagoo Burco dhan dhinacyada ka fadhinaa waxaanu ku naga go'an intaanu joogno runtii inaanu samayno wax ay Burco leedahay shirkadda najax baan ku ammaanayaa runtii aan leeyahay war odirta hadee sidan oo kale insha Allahu ta'ala ay ku dhistee oo fishinka aanu lahayn nooga dhabaysay alxamdulillah waa moolkii ugu fiicnaa ee ugu casisana ee la wada yeesho ee Soomaaliland ee laga hirgeliyo waanu mahadnaqayaa gobolka iyo dadkaba waxbay u tareen marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka abaal mariyo ganacsatada ku baxowday ee meeshan tashqiilin doona ana waxa weeye hawlgelin doonana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalkooda ha u barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalkooda mid anfaca iyaga iyo dadka iyo dalkaba anfaca Allah ka dhigo ruuhaantii waa bilicda
gobolka Togdheer qayb ka mid ah shirkadaha Mustafa sheegayna waxaan filayaa guriyeynta ka kale oo bilicda u way marka maal galiyeen qaar kale la midna insha Allah taala waa maal galin doona qorshaha ay noogu jirtaa insha Allah taala runtii moolkani aad iyo aad buu qurux badan yahay way tahay in lagu amaano oo lagu bogaadiyo shirkadii hirgelisay ee Najax Construction waa mid aad u qurux badan ugu dambeyntii barasaabka gobolka Tuulada Xamse Maxamed Cabdi oo halkaas ka hadlay waxa walaa subhanahu wa ta'ala uga bariyay ganacsada gobolka Togdheer oo barakeeyo dhismaha suuqani runtii maanta waa maalin taariikhi ah ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waa maalin taariikhi ah maadaama oo aan halkan xariga kaga jareyno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyay magaalada Burco markii hore waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco waxaan kaloo mahadnaqayaa ganacsatada moolka loo dhisay shirkadda dhismaha casriga ah Najax Construction Company ayaa waxay ka hirgelisay guud ahaan dalka dhismayaal kala duwan kuwaas oo kor u qaadaya bilicda iyo horumarka guud ee dalka moolkani casriga ah ee ka hirgelisay magaalada Burco wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda guud ee magaalada Burco waxa Khalid Bakayle wararka muqbaha ee caalamiga ah Star TV Burco